qaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheer jiray oo maanta aa arkaysan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen waxa lay ku dib jiray meel cidla jaamacadaha wadanka ku yaala kulliyadooda sharciga iyo kuwa caalamiga iyo daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci aynu maanta marinna marka hore go'aanka ka soo baxay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa lagu sababeeyay oo sabab looga dhigay ashkata la sheegay inay ka timi xildhibaanada ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo la sheegay inay u dacwoodeen golaha guurtida sababtiisu intaas unbay ahayd sabab kale ma jirin marka jawaabtan arrintan laga keeni karaa waxay ka bilaabmaysaa ashtikada xubnaha golaha wakiilada ka tirsan ay geeyeen golaha guurtidu maxay noqonaysaa go'aanka ka soo baxay Saleebaan Maxamuud Aadan sharciga muxuu ka noqonayaa haddaan ku horreeyo ashtikada Soomaaliya nidaamkeedu waa laba baarlamaankeedu wuxuu ka kooban yahay laba gole oo la isku raaco golaha baarlamaanka kala golaha wakiilada iyo golaha guurtida labada gole waa laba gole oo kala madax bannaan oo aan is-xukumin isna hoos imanin mid walibana shaqadiisa leeyahay golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaad u gaar ah iyo shirgudoon u gaar ah golaha guurtiduna waa la mid golaha wakiiladu waxa ka baxay go'aan gole oo shirgudoonkiisu ku saxeexan yahay sifo sharciyan ugu gudbay uguna gudbay golaha guurtida go'aanka gole wuxuun baa ka soo jawaabi kara oo ama diidi kara ama yeeli kara ama wax ka beddel lagu sameeyo go'aanka laftiisa soo jeedin kara go'aan golo golaha guurtida ka soo baxa maxaa yeelay go'aankani kama soo bixin shirgudoonka golaha wakiilada oo qure golihii wakiiladu ka soo baxay marka go'aanka Saleebaan shalay sameeyay waa mid uu ku sababeeyay tarafka u dacwooday tarafyadu golaha dhexdiisa ku wada hadli karaan golaha wakiilada dabada iskama dacwoodi karaan waxaa hore u dhacday in maxkamadda dastuuriga ah oo labada gole baarlamaanka ka baxsan oo ah halkii loo dacwoon lahaa ee dadkuba u dacwoon jiray ee hay-adaha dowladda ay u dacwoonayeen hore u diiday dacwad taraf golaha wakiiladii geeyeen iyadoo qaraarkeeda maxkamaddu ku sheegtay inaan arrinta golaha dhexdiisa taala maxkamaddu lagu soo dacwoon karin sidaa darteed iyadoo maxkamaddiiba iska diiday inay golaha dhexdiisa u kor qaado in golaha guurtidu u kor qaado golaha wakiilada dhexdiisa wax sharciyana maaha wax curfiyana maaha waxaynu hore u soo marnayna maaha sidaa darteed go'aankaas wuxuu ku saleysnaa ashtakada golaha wakiilada qayb ka mid ah ay geysay ashtakadaasna sharci ma ahayn arrinta kale qaladkii waxa weeye waxa warqadan Saleebaan lagu qoray waxa noo soo dacwooday 64 mudane 64 mudane oo golaha guurtida ka tirsanay haday taa u dacwoon lahayn golaha guurtida ama motion gain lahayn waxa Saleebaan waajib ku noqon lahayd in xildhibaanada golaha saxadariyo oo kaan marka joogina ka saaro ka yiraahda anigu kuma jirana ka saaro haddii golaha wakiilada xubno ka tirsan oo golahoodii ay dacwad geeyeen ama motion geeyeen waa la xadiriyaa sidaa darteed Saleebaan xubnaha golaha wakiilada ma xadirin karo ma xadirinin 64 magac baa loo dhiibay golaha keenay golihiisii maaha sabab alla sabab uu dhaadu xildhibaano golaha wakiilada bay soo dacwooday meesha kuma jirto arrinta kale ka sii daran waxa weeye waxaa qaraarkan loo cuskaday qodobka 42aad ee xorosaadka golaha wakiilada deegaasina mid Saleebaan u yaala maaha sababta waxa weeye Saleebaan waxa u yaala xorosaadka golaha guurtida golaha wakiilada iyo xorosaadkiisa isagu shaqo kuma leh marka warqadaasi mid qeyr sharciya oo qeyr curfiya oo qeyr nidaamaba ahayd go'aanka ka soo baxayna meel alle meel uu kaga qoran yahay dastuurka iyo meel uu kaga sababeysan yahay tuuni ma jirto shirgudoon baa golo wakiila xeer ka soo baxay celinaya meeshaba kuma taalo goolun baa golo wax ku celin kara marka arrintaasi arrin la yaab labay ahayd arrinta kale ka sii la yaab kale badan waxa weeye
deeqaran dhan baynu nahay oo 30 sano iyo dheer jiray oo maanta aa arkaysan in xeerarkii golayaashiisa ay isu gudbiyeen waxa ay ku dib jiray meel cidla oo roobku ku helay oo sawirada shalo dhan ku dhacayeen idoo xeerarkiisa kartoon ugu jiro labada golo u dhex yaalo arrintan waxaan oran lahaa jaamacadaha waddanka ku yaala kulliyadooda sharciga iyo kuwa caalamiga ahba daraasadaha ka sameeyaan iyo cilmi baadhisyo mustaqbalka si tusaale ay ugu noqoto xaaladda sharci aynu maanta marinaa maxaa yeelay adduunyada khaladaadka dhaca lagama saaro taariikhda ingiriiskaba sharcigiisa waxaa ka mid a qodob odhanaya boqoraddu ma qaldanto ama boqorku ma qaldamo sababtuna waxa weeye berigii boqorku awoodda lahaa waxa lagu xusameeyaa sax bay ahaayeen maantana si loogu xasuusto berigaa heerkii la mariyay bay ugu jirtaa marka waxaa wanaagsan in maanta si mustaqbalka kun sano dabadeed ama 500 sano dabadeed loo idhaahdo berigii xeerarka soomaaliya kartoonka ku jireen axdigii kartoonka maadaama aynu axdigii kartoonka marayno in maanta arrintaa taariikhda la geliyo oo kartoonkaasi waa meel la dhigo oo kulliyadaha la dhigo loo daawasho tago miisiyum laga dhigo ayaan soo jeedin lahaa waxaan umaleynayaa anigoo badiyey su-aasha jawaabteedu waa intaa dee muranka ka taagan golaha wakiilada ee daraf ka mid sameynayana waa aragteen ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed